حكومة الصومالية هي الدقنين أدق قدرتي مامل كوجو بلان وحانا إيشيكتي انت اللابا لغا قاري دونا حدية يسكو ديان إني هوري استاكتو دورشة دو عصبة يدولة دو وجيه يسو ديغانا دا مامل قبلات كوجو بلان واركو صوبحي وزارة داري ماه قداها يا وحا لو شاقي إن قرشها عصبة يسو حولي دا بارلبان كوجو بلان يو دورشة دا مدحوينها جو بلان إدي كورتي مادا إدي دنتهي نبضا إدكستي أسي أولا كاعة أوري استاكت قرشها النبضا انت يوليبا مامل إسدا waxa loo aqoonsan doonaa caqabad nabadda hortaagan waxaana la tiigsan doonaa sharciiga ayaa lagu yiri warka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha qeyl afrika dhaxtaagan dawladda dhexe iyo waliba maamul goboleedka jubbaland ayaa sababay in dawladda Soomaaliya ay xayiraad saarto magaalada Kismaayo taasoo ay kala kulantay falcelin aan wanaagsanayn isla markaana bulshada kaga timid dhanka kale maamul goboleedka jubbaland ayaa waxay ka soo horjeesteen habraacii doorashooyinka baarlamaanka ee jubbaland ee ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya wasiirka warfaafinta jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo la hadlay idaacadda BBC da laantida afka Soomaaliga ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay warqadan ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiirka ayaa dawladda federaalka ku eedeeyay in maalin walba ay kalalmato maamul goboleedyada waxaana uu inta raaciyay in dhawaan ay qabanayaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la magacaabo guddi farsamo oo loo dhan yahay kana shaqeyn doona soo xulista xildhibaanada iyo waliba xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale cabashooyinka ka dhanka ah doorashada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu cadaadinayo maamul goboleedka Jubbaland kuwaasoo qaarkood saameyn ku yeeshay shacabka degan jubbooyinka sidoo kalena dhalisay culays laga maarmi karay oo ah bulsho iyo waliba mid siyaasadeed qaar ka mid ah waxgaradka iyo waliba aqoonyahanada Soomaaliyeed ayaa arrimahan kaga digay saameynta ka dhalan karta iyagoo kula taliyay in wada hadal wax lagu dhameeyo sidoo kale maalmihii la soo dhaafay waxaa la hadalhayay in arbacada soo socotay toddobaadkan magaalada Kismaayo lagu qabanayo xaflada caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe hase yeeshee waxaa dib loo dhigay caleemasaarka waa markii saddexaad ee dib loo dhigayo xaflada caleemasaarka dhowr arrimood oo lagu sababeeyay awgood oo ay qayb ka yihiin dawladda federaalka Soomaaliya oo doorashadii dhacday Jubbaland qaadacday sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho laga celiyay xubna ka qayb gali laha xaflada iyo sidoo kale khilaafaadka xoogaystay ee dawladda federaalka iyo waliba maamul goboleedka Jubbaland Cabdullaahi Cabdirasaaq Aadan Cazaani Star TV Muqdisho.